kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa soo gabagabeeyay socdaal uu ku tagayay deegaanada hirshabeelle iyo galmudug guddiga joogtada ee golaha aqalka sareha ayaa ka shiray qorshaha fadhiyada xiga ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka sweden u fadhiya soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa magacaabo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir iyo xogeeyaha guud puntland ayaa sheegtay inay soo baxeen kooxo qalqal gelinaya ammaanka magaalada garoowe golaha wasiirada puntland ayaa ansixiyay miisaaniyadda 2023 ciidamada howlgalka admis ayaa howlgallo baaritaan mina baaris ah ka sameeyey duleedka magaalada kismaayo ciidamada macawis leyda iyo kuwa dowladda soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaano ay ku sugan yihiin al-shabaab guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa nagaynta